dhibaatadaasi ayaa waxa ay tahay tii ugu baanayd ee dadka deegaanka lagula kaco iyadoo guryahoodii la gubayo dadkii gacmaha laga jarayo lugaha laga jarayo isla markaana xasuuq ba-an oo dhibaatooyin loogu geysanayo waxaa lagu eedeynayaa xasuuqaasi in ay ka dambeeyaan qowmiyadda cafarta ee ka soo jeeda geeska afrika وحكلو هل كاسكها اللي أو مناسبة الوقف تي ما أنتي مقدشو سوين وجه اللي غار كمدة سلاطين تسياسيين تنبتونة ندى وحكرت ككسر جيدا دجان كاسي يجو شجعي إن دبعت هذا سئ اي مدة ده هلا يقر سن كرينين وحال كذا عيا وحسوق هل جوجيو دولة إثيوبيا هو قرمتو ما ملك سومالي دو وانكو عم بارينا ويلتشيران قرب كودي تاجينهين madaxda ugu saraysa ayaa hawsha iyada ah wax ka wada sidaa darteed dhammaan adduunka oo dhan waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha iyo caalamka oo dhan iyo deegaanada soomaaliyeed inay arrintaa iyadaah ay dadka u gurmadaan ay shirar deg degana insha allahu tacaala ayaanu iskugu iman doonnaa oo abaabuli doonnaa sidii dadka insha allah wax loogu xal loogu heli lahaa si colaadaha loo baajin lahaa si dadkaa loogu gurman lahaa inta badan salaadiintii waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka hadlay halkaasi ayaa waxa ay sheegeen kuna cambaarayeen maamulka dowla deegaanka soomaalida ee etoobia in ay indhaha ka qarsadeen islamarkaana waxaa ka dhacaya halkaasi aanay ka hadlin sidoo kale waxaa ka mid a mas-uuliyiinta sare ee la cambaaraeyey madaxweynaha dowladda jabuuti ismaaciil cumar geele away madaxweyne ismaaiil umar geele baaq uu ka soo jeedina maan arag watau ka cabanay maaanu arag madaxweyne yaad u tahay madaxweyne kugu talaxtegmayno bkugufar baa kugu godan ismaiil umar geelow yuu soo noqon yay abuurin yay abuurin cod dheer waxaannu kugu sheegaynaa afar iyo labaatan saacadood gudood raysal wasaaraha etobia arrinta waxa ka qabto مدحوينا كل الكشنات أرور طلعونا يا وكوات مدح واهي. يا حبلا الناسا يا واقود مدحوينا واحد إن جوري قال لك يا واقد مدحوينا واحد وحنعدر كوكو شيقينا وقت قوات دمانا يا وحمشة كدعينا محكمة ضوض

baaq loo diray ra-iisal wasaaraha etoobiya aabi axmed dowladda soomaaliya iyo weliba gobollada waqooyi baarlamaankooda oo la sheegay in loo baahan yahay in ilgaara lagu eego maadaama arrintaanu ay tahay arintii ugu baaneed ee soo martay geeska africa xasuuquna weli waa uu socdaa ayay yidhaahdeen waxaanu sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa haddii aan la joojin oo la daynin waxaa socda waxaa filataan soomaali ma kala maaranto ma is eegato intii la dul qaadanayo somaai waa dulqaata karaaskaamboode jooge karaas casayr jooga maanta maanta kusa w joogaan diila ka dhigo sidaanu warka ku hayno siti bay joogaan ha lagu xisaabto madaxweynaha kilalka shanaadna aad baan u cambaaraynanaa isaga qudhiisa w isagaa waxaasoo dhan ugu wacan dadkaas mustafa wadaa masuulka maamulka mas-uulka ahaa adaa uulal amrigii meeshaa ahaa aday ku taabanaysaa <coughs> wixii <coughs> halkaa ka dhaca dulmiga ka dhacayo maamulkaaga dulmiga agu hoos samayna dadka matadalagu <laughs> dooxayo waaa leaa waa kiisadigka waakalomada soma watano alesoma wakiji il yo arnigiiay taad arnigi ary toaadsomaliiyo tbicobaliiaomali huamegurbadbd abamali hagamayaalbadanbalahad waadglaga kao si kastaba arintu ha ahaatee xaalada ka taagan gobolka city ayaa lagu tilmaami karaa mid aad iyo aad u ba'an dhibaato badanna ay ku haysato dadka soomaalida ah ee deegaankaasi dega waxaana laga dalbaday dowladda etoobiya inay arrintani soo farageliso islamarkaana wax ka qabato xasuuqa ay qoomiyadda cafarta ay ka wadaan gobolkaasi xasan cadde s m s t v muqdisho yad

xayaad xayaad waayna deeqday wixi intaasi dheerae faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaarshada kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg com